in dawadayaal halkan aan taaganahay ah kala shirka dawladda hoose ee galbeedka magaalada Hargeysa waxa si rasmi ah goor dhow uga bilaaban doonta munaasabada xil wareejinta maayirka cusub ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayirka hore magaaladaasi waxana ku sugan mas'uuliyiin fara badan oo ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo si rasmi ah ugu kala wareejin doona xilalka labada maayir iyo sidoo kale xogeyaha dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale marti sharaf aad u tira badan oo halkan ku dhuganaya xafladda xil wareejinta sidoo kale waxa dadweyne fara badan ayaa ku sugan munaasabadda sidoo kale waxa qayb ka ah saxaafadda ayuuna tabinaysa munaasabadan telefishinka bulsho waxa uu goobjoogid ku yahay halkan isaguna si rasmi ah ku soo gudbin doona munaasabadda halkan ayaad kala socon doontaa goor dhow munaasabadda oo dhameystiran ee hanaga fogaanina